kooxda hiil walaalo garabkayga taagan ayaa ku guuleysatay tartanka adeega bulshada ee soo qaban qaabiyay bangiga Premier Bank bal waxaan wareysan doonaa dareenkooda soo dhawaada walaal bal dareenkiina maanta waxaad gashayeen kaalinta koowaad stage jaamacadood baa ku tartamaysiin adeega bulshada bal soo dhaw walaal waan dhownahay marka hore aad iyo aad ilaahay baa marka koowaad mahadle mar labaadkaba waxaan mahadcelinaa Premier Bank oon ku faraxsanahay in 16 kooxood aan la tartanno ugu dambeyntiina adeegii wanaagsanaa iyo sidii aan u maamulnay mashaariicdeeda labadeedii kulana aan wareegaan ku tartannayba inaanu guul ka soo hoyno guushaana waxaan u hibeynaynaa guddoomiyaha jaamacadda Professor Kariyaqaan Mubaarak Caar waxaan ku sii darayaa annaga waxaa nooga dhigantay farxad inaan bulshadeedu adeegno kabacdeena loo dhammaantayo anigoo ku hadlaya magaca hiil walaal walaashi Najma maxamed warsamey garab taagantay walaalkay taagan maxamed axmed cabdilaahi aad baan ugu faraxsanahay caawa inaanu guulaysano annagana waa noo hididiilo halkaas aanu kasii wadanaa shaala geediga maxaa aynu bulshadeeda caawino aadna waan ugu faraxsanahay caawa iyo kef mediana aad baan ugu mahadnaqayaa dareenkayga walaalnimo soo koobi kabar alxamdulilah alxamdulilah markasta ilaahay baa mahadaale.